ayaa la sheegay in madaxweynaha wadanka serbia alexander iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi ay wada hadleen waxaana goobta joogay ayaa layihi madax kale uu kamidy madxweynaha dalka fransiiska emmanuel macron re-saarahaaka duchka marc rut ra-issaaraha dalkaasi spain petro sanchez iyo madaxweynaha midooda eurub orsela von derlia waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha serbia sida uu madaxweynaha dalka faransiiscu isku garabtaagay dadka sirbiyinta ah ee ku dhaqan waqooyiga kosovo halkaasu so madaxweynaha dalka faransiisku uu dalbaday in sida ugu dhasaha badan dib loogu celiyo doorashadii gobolada waqooyi oo dhan si loo sugo ayaa layihi qeybgalka

warcad dir qaar kamid wadamada reer galbeedka ayaa tan iyo intii doorashada madaxweynaha dalka turkiga ay dhacday sideedi laaatankii bishii hore islamarkaanoo la doortay madaxweyne erdogan waxay u muuqataa inay ka qaniisan yihiin ayaa lahi farta dhexda kolkaasoo ay ku tilmaameen in darbaaxo kaleo siyaasadeed ee fagarayaa danka kaga dhacy gaar ahaan mdimuqraadiyadeed oo dadka reer turkiga ay kaga jawaabeen si awood wasiirka wasaarada arrimaha dibadda dalka turkiga maflud kefsi olo ayaa sheegay in sweden aysan ku dayi karin dalkiisa

أفجن بجيد عسوبي سنة كل بعض يكون يلحقون وده هنا عدرك تركي جرجل بدأ يأرض قنية عامسًا إن هذي أيضًا سويا كسر على الرنتاسي أيضًا هواي راتي كبابي أكعبين أيالي الحلف ذاك شامبرت الناتو

dagaa ku biirnay taasina aysan macquulahay balse dalalka qaarkood ayaa sheegaya in ay soo kartay cadaadiska madaxweynaha wadankaasi mr slinski oo isaga marmarka ka dambaysa doonaya in si weyn loogu biiriyo magaalada boka moldova ayaa la arkayay isagoo hogaamiyaasha dhexda kaga jiradharkiis kakiga ahaa gashan ee ciidanka isagoo mar walba aaminsan in uu muujiyo ciidanka mutadawiciinta kuwaasoo doonaya in ay markaasi qeyb ka noqdaan is adkeynta iyo cagadhuku haynta kolkaay noqoto caabinta ciidamada xiroxiraha ee dhinaca rusia markay noqoto shirkeeni maantay moldova waxaa loo hadlay si qaylo dheer oo ah war halkan waxaan u joognaa in aanu adkeyno isla markaanaa xaqiijinno isdhifaacista xuduudaha ee waddanka ukraine ayuu yidhi ra-isal waysaaraha dalka dujka macrut hogaamiyaha dalkaasi jarmalka cancel olof sholes madaxweyna fransiiska macaron aarwadankaas u k ris suna iyo madax kale odhammaantood shirka ka qeybgalay ayaan iyagu si togan uga hadlin arinta laakiinse qaar kamida xubnaha halkaas ka hadlay waa ens tomberg oo sheegay inaysan iyagu diigelinn wax fito ah oo ruushku duldhigay in nato aan lagu biiri karin laakiinse taas maahadiyada r kaduwa wuuu i ballaarinta nato maaha fito uley madaweyn wadanarusi hortaagi karaa وحنا مركز دور حليه إن وضع ما بكو بيرين دوان أو أي صاق لأن لك حليه هي سداس اسمها بس يكرين إذا كنت تقدر جيه أو مركان أنت هم قلي كرنا بدينا عارم أبو شو أنا فيرين يا أمير كالي ده أمير الحسين بن عبد الله بن حسين وأنا إنك تقدر كعلب صدي هي أبيه وبوتيه سدي محمد سلمان وكله أي لا قال قلي مركز قبضة وعلى المضي إير فير سعودي ربي إللي لهذا هتشوى

baraha bulshada ku jira ay commentga ku qoreen in aysan ahayn in laysku okeysiiyo dadka qaar hadana maada aroska dad baa loosoo saaray qaabkii oo kalea loo labistay ninka garkii nooci garka shaarubaha iyo wadaleh iyo marka gaka iskusu wadadaysa wjig o dhan qarinay ayuu lahaa sida boqortooyada ay samaystaan xubnahaasi suud buu gashanaa haddana cimaamad buu sii xidhay waxaana laarkay waxyaalo isku dhekariso aada u badan waxaana loo mariyey sidii loo mariyey markaasi qolada iyo reer ingiriis intaasoo dhan wa ka tirjumas xoogala r a a ddrroos roosdhaameed ahaado ay doona o dhaankii carabta u ekaad maadam boqortooyau taywadaa i oka sikastaa a noqote ninkarski w dhacayimarka si weyn ayaa looga qayb qaatay loona soo sogoti gabadha u guursaday ay dadka qaarkood wa aamisan yiiin

السودان أيضا دولة ده عالم كو أي دولة يعني إنه مركز للسوق <applause> اللي يعود دي كلا دمية الشرعية واتي اللي كريج وايد لنا عدة كتجمع يا السودان استمر كان بربر كحوجن أي شيء وضع استقين تا شو تشنت اللي تشبينه يو أنتوا وحول مقدار نصيب ترى أدوين مقالوا إنك ووين قال كاسينا وليد بتوين هذا حوجن يا كسرانية السودان هاتن

waa ciidanka sudan laya army forces iyo ciidanka r s f ee rivaty support force laya kuwaasoo ku jirto waxda loo yaqaan defence industry system dic iyo xarunta ugu weyn ee dhinaca soo saarka dhaqaalaha oo laba bilyan oo dollar soo saarta taasoo dowlada ku taageerta d s i dhinaca kale shirkada laa aljunate multi activates oo ah shirkad weyn oo iska leeyahay maxamed xamdaan dakalo walaalkii oo layirahdo cabduraxiim dakalo iyo shirkada kale aahd tradif general trading oo iyadana uu iska leeyahay markaasi algoni xamdan dacalo isaguna inadeerkiisa ama uu dhalay dheh algoni xamdan dakalo waxaa dhalay xamdaanka ciidanka ayaa dhamaantood iyaga iyo shirkadahoodia lagu daray cunaqatayna waxaa la sheegay in shirkadaha dhinaca maliyada a qeyb ka ahaayeen dhibaatada xoogan waxayna maraykanku sheegen inaan wax cilaqaada oo dunida oo dhana la sameyn karin dhammaan lacagaha yaala oo dhanna maraykanka u xayiray سيدا أي ورقة <applause> كشيء كان. أريمان أيه إيمان أيه يوضع مرة كده مسحارة دوا يصير درسانس. تافرات. <applause>